waxaan u malaynayaa dad dhaadheer oo xala xala weyn baa loogu talagalay halka inay ka hadlaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladda tan, si dalag baaba laygu sheegay inay sidan noqonaysana maba filayn, iyadoo dhaxan laga cabanayo oo bannaanka aan joogno. Markaan soo galay waxaan u ekaaday anaama dadka ugu soo horreeyeyo, adigoo baabuur wato oo waddada maraya, neef ugaadhay hadduu kugu soo baxo nalka kama baydhaya, indho waaweyn unbaa ka soo hadha. Waxaaba ii raacay dhulkan Maraykankan muddo ku noolaa uma xulan, laakiin si dalag bay iyana u dhacday. Meeleba meeshay ka baraf badan tahay yaan joogay. Waxaan ku yaabay markaan halka soo galay, waxaan is iri aad badan ba riyoonaysaa, wax baraf u eg oo dusha igaga yimi. Marka waa idin wada salaamayaa. Horta runtii farxad weyn bay ii tahay. Waa shirkii ugu horreeyey ee Somaliland khusuusi ah oo kacaan ah aan u soo galo, ah waa igu horreysa. Marka bal horta ii yara kaadiya oo durba hay boobsiinina eh, Somaliland dhul ahaan ama Somaliland protectorate waa u dhashay. Waxbaan ku bartay ilaa waqtigaan secondary school sheekh ka baxay, balaayadan taariikhdan uun lasoo fagaya ee 1940-kii iyo nala daba wado. Waxaanse ilaa shalay iyo daraadiyaan maqlayay ilaa 5,000 oo arday baa jaamacadaha ka baxa. Anigu waxaan xusuustaa kalaaskaygii, waqti hadda aan laguba dheeraanayn la sheegaynin, kalaaskaygii waxaa ka baxay 14 arday iyo Somaliland oo dhan dhulka la yidhaaho 14 arday baa secondary schoolka dhammeeyey. Koonfur marka lagu darana, waxaan u malaynayaa iskuul Jamaal Cabdinaasir la odhan jiray iyo mid talyaaniga Italian systemka ku dhisnaa Lecceyo la odhan jiray, labadaa iyo Somaliland inta ka baxday, haddii la isku daro Soomaaliya oo dhan 1920-kii 100 arday kama bixin secondary school. Horta waa maansha Allah, haddii intanoo kumaan kuni ay ka baxayso. Laakiin laba arrimood in la iswaafajiyaa fiican. Haddii waxbarashada oo weliba waxbarashada sare iyo shaqooyinka waddanka markaa laga heli karo, haddaan labadaasu isu dheeli tirayn, hadda dhibaatay keeni kartaa. Waddanada Afrika ee xoogaa inagu horreeyay waqtigaa annaku aan Soomaaliya oo dhan 100 arday ka baxaysay, West Africa oo kale, Nigeria iyo Ghana iyo dhulka ay kuwa Faransiiska ku hadlayay, arday badan baa iskuullada ka bixi jirtay. Ardayda jaamacado badanna looma hayn jaamacado, meel ay ka shaqeeyaanna looma hayn. Dhibaatadu waxay ahaan jirtay school leaver problems, arday iskuullada ka baxday. Shir ugu dambeeyey oo caynaba lagu qabtay saaxiibka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo tiimkiisii halkaa waa isugu nimi. Tiimkase hawsha noo wada socotay aan 7 sano soo wadnay. Waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Faisal Cali Waraabe. Run ahaantiina maaha idinka hortiina inaan ka leeyahay, 7 ahaayeen qolyaha Somaliland markaa ka wakiilka ah, annana xagga iyaga khaatuma 7 ahaayeen. Haddayan Faisal Cali Waraabe ahayna, intii hadda noo suurto gashay ma ay suurto gasheen hadduusan Faisal Cali Waraabe guddida ku jirin.
hadaba meel fiicanna waa noo soo gaadhay, heshiisna waaba kala saxeexannay. Heshiiskii fulin buu u baahan yahay. Heshiiskii aan ku celiyo midhayn xoogaa xalwadiya baa la cuno, energetic baa la noqdo, durba xamxamaarashadu waa badan tahay. Heshiiskii waa kala saxeexannay. Himiladuna ama yoolkuna wuxuu yahay Somaliland loo wada dhan yahay. Hadda Somaliland protectorate waa loo wada dhammaa oo waa la ahaa Somaliland, laakiin summaday noqotay kulli annaku xaggaa bariga meelahana jahooyin baanba ku bartay oo aanan saaba u kala aqoon geografigaygu. Hargeysa iyo gobolkan si fiicanba midhayn geografigaygu, waa horaa igu dambaysay juqraafiyadee, saaba uma aqan, laakiin qulyo xaggaa bariga fog ka yimi. Annaku waxaanu unis nidhaahnaa Somalilanta hadda laga hadlayo looma dhamma. Waxa aan doodal aanu u galay daacadna ka ahayn Somalilanta loo wada dhan yahay in la dhiso, idina inayn cid kale marti u noqon, maganna u noqon. Somalilan la wada leeyahay in la dhiso, heshiiskaasuna kaasuu aasaaskiisu yahay. Dee wuxuu u baahan yahay sidii lagu fulin lahaa maamulkan cusub ee aan rajaynayno hawsha inay 2013 ka bacdi la wareegaana. Dee waa uga minan fadhinaa intiinan dhallinyarada ah ee sida hadda muuqato halgan badanna soo galay political experience ama activismka iyo hawsha la wado na kusoo koray, kusoo barbaaray. Hadda tanna waxaa laydinka baahan yahay doorkiina inaad ka soo baxdaan. Wixii aanu qolyaha iyaga xaggaa ka yimi aanu tabanaynana inaad ogaataan. Waxaanu idinka codsan lahayna warkayga aan kusoo koobayaa waroy Somaliland aanu wada dhannahay oo goonyaha ka wada joogno oo aan cidina marti ku ahayn, cidina magan ku ahayn, sidaynu ku dhisi lahayn. Hiil baa laydinka baahan yahay dhallinyaroy.